saraakiilku tirsan midowda afrika ee booqday isbitaalka amazon meelaso iyo ka jaraan dad qaba dhaawayo shal duugan firdaws abdulqadir mursal yani faayas ku xigeenka madaxda ciidanka midowda afrika iyo saraakiil kale ayaa booqday bukaano kala duwan oo ku jira isbitaalka amazon ee muqdisho booqashada ayaa sidoo kale waxa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka howlgalka amazon general kitila buluti iyo general major kebongo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada midowga afrika bukaanada ayaa isugu jira askar qabta dhaawacyo kala duwan iyo dad rayid ah lagu dabiibayo isbitaalka iyadoo lagu doonsiiyay raashin fudud oo nafaqaysan iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay inay isticmaalaan inta ay isbitaalka ku jiraan qaybta labaad ee isbitaalka amazon oo loogu talagalay shaqaalaha howlgalka midowga afrika ayaa sidoo kale lagu qaabilaa ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed ee u baahan adeegyada caafimaadka firdaws cabdiqaadir mursal kgs tv baydhabo